sidoo kale wax baa dhacday arrimaad dhacday marka arrintay dhacdo say ku dhici kartaa siday ku dhici kartaa arrintan macnaha waa inaynan noqon waa iskhilaaf ama dhibaa dhacay ama wax baa khalad si aan u dhacay ama hadal ha noqdo ama wax hallaabo ha noqdo wax un ibni aadan layahay ha noqon adiga sideeba khaladkan u dhici karaa sideeba arrintan isaa ku noqon kartaa sideeba arrintaasaan ay ku noqon kartaa ma dhacayso yani maxay qofkan ma ahan macsuum qofkan wuu dembi u galaayaa qofkan wuu khaldamayaa qofkan waa qof iska qalloocan caadiyan sidaa darteeda qalloocan uu qalloocan yahay qofkan ibni aadanka ilaaha ku abuuray qalloocaasi ilaaha ku abuuray sidiisa u daayo haddii ay dhacday yani maxaan ku dhahay wax u dhaco hadhihiisa ay ku dhacday isku day see loo cilaajiyaa seen u xallinaa seen arrintan u hagaajinaa waa intaasi hadbi inta sida aad la imaato hagaajinteeda ama arrintaasi sidii loo tabiibi lahaa oo loo daweyn lahaa hadbi intaad la imaato ama ayada ay la imaato waxaa dhacay inaad isla fahantaan boogtana ogow siday kugu soo gaartay lama dhahe qofkan boog ayaa hayso ama dhaawac uu dhaawacan yahay xanuun ayaa haya xanuunkaasi siday kugu soo gaaray hadhihin ha kor istaagan arrintaasi ka tag waxaad u imaanaysaa siday u daweynaysaa macnaha xanuunkaasi ama arrintan dhacday sidee xalkeeda aad u keenaysaa ayaad yacni la imaanaysaa biidhnillahi tacala.